dhawaada warka subaxnimo calan sida media fadlan haddii aan ugu cusubta subscribe saar kombeelka furudaa wararkii ugu dambeeyay waa subaxnimo isniin ah qodobo xasaasi ay noo soo socdo fadlan nala joog xog xasaasi iyo fadeexad shirkadda Hasbad Radium oo isku beddeshay mid u dhaqda lacagta madaxweyne Farmaajo islamarkaasina guryo waaweyn uu ka gatay magaalada Nairobi sida ila wareedyo lagu kalsoon yahay uu sheegay warbaahinta qaar waxaa dhul aad u weyn ka iibiyey magaalada Nairobi qareen lagu magacaabo Axmed Naasir Cabdullaahi dhulkaasoo lagu iibiyey adduun dhan $4 milyan dhulka ayaa laga dhisayaa goob ganacsi oo weyn taasoo lagu qoray Xasan Cabdullaahi Maxamed Farmaajo oo ah madaxweyne Farmaajo walaalkiisa isla markaasina lacagtaasi shirkaddaasi la soo marsiiyey lacagta dhulka lagu iibiyey ayaa la soo marsiiyey shirkadda Hasbad Radium oo ganacsi ku leh labada dal ee Soomaaliya iyo Kenya iyadoo isla markaana madaxweyne Farmaajo amar ku bixiyey in loo sameeyo canshuur dhaaf shidaalka ay dalka keento shirkadda Haas waxay ahayd sanad ka hor markii isla shirkadda Haas lacag la soo marsiiyey oo guri weyn oo fila ahi uu ka iibiyey magaalada Nairobi xildhibaan Cabdishakuur Cali Mire oo ah ilma adeerta madaxweyne Farmaajo iyadoo la aaminsan yahay in gurigaasina uu yahay milkilaha rasmiga ah ama uu leeyahay madaxweyne Farmaajo maadaama Cabdishakuur Cali Mire uu yahay adeegaha madaxweyne Farmaajo warbaahinta ayaa heshay caddeymo rasmi ah oo la xiriirta guriga uu xildhibaan Cabdishakuur Cali Mire ka iibiyey Kenya waxaana dhowaan la soo gudbin doonaa marka uu soo dhammaado baaritaanka rasmiga isla markaasina caddeymihiisa ummadda Soomaaliyeed lala wadaagi doonaa si kastaba ha ahaatee qolo warbaahinna caalamiyaha ayaa baaritaan xoogan ku hayso isla markaasina caddeynta dibadda lasoo saari doonaa fadeexadda madaxweyne Farmaajane bannaanka u imaan doonaa si kastaba ha ahaatee shirkaddani ayaa iminka sameynaysa in lacagahaasi u dhaqdo madaxweyne Farmaajo dhinaca kale Cali Cabdullaahi cusub li qalad ayay nagu ahayd annagoo qabiilo yaryar ahi in aan wax ku darsano abgaal oo qoomiyad ah madaxweynihii hore Hirshabeelle Cali Cabdullaahi cusub li ayaa si kulul uga hadlay soo dhaweyntii magaalada Jowhar shalay loogu sameeyey madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheikh Shariif Sheikh Axmed Cali Cabdullaahi cusub li ayaa sheegay in madaxdii soo dhaweysay Sheikh Shariif ay dhammaantood ka soo jeedaan beesha abgaal taasina ay isaga soo xusuusisay hadalkii madaxweyne Cali Mahdi Maxamed ee ahaa abgaal waa qoomiyad madaxweynihii hore Hirshabeelle ayaa su'aal ka keenay haddii maamulka Hirshabeelle oo ka kooban gobollada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe uu ku soo aruuray abgaal sidoo kalena wuxuu qalad ku tilmaamay in iyagoo ka soo jeeda qabaa'il yaryar ay wax ku darsadeen qoomiyad weyn sida uu hadalka u dhigay waxa uu bartiisa rasmiga ee Facebook ku soo qoray markaan arkay sawirrada soo dhaweynta madaxweyne Sheikh Shariif Sheikh Axmed waxaan soo xasuustay warkii ahaa adeerkay madaxweynihii hore Cali Mahdi Maxamed oo ahaa abgaal waa qoomiyad waxaan markaati ka ahay inay qoomiyad yihiin sababtoo ah madaxweynaha waxaa soo dhaweeyay kusimaha madaxweyne Cali Guudlaawe wasiirka arrimaha gudaha Cadle gudoomiyaha gobolka Shabeellada Dhexe Axmed Mayre makaraan taliyaha booliiska Hirshabeelle Cornel Xasan Dhicisow iyo mas-uuliyiin kale aad u fara badan haddaad mas-uuliyiinta soo dhaweeyay wareysata waxay ku leeyihiin soo dhaweynta Sheikh Shariif looma kala xarin haddaad hoos u sii fiirisana waa hal reer Hirshabeelle ama abgaal ayay ku soo aruurtay waxaan qirayaa inay qalad ahayd inaan annagoo qabaa'ilo yaryar ahi wax ku darsano qowmiyad dhinaca Xawaadle qaladka anaa dusha saaranaya ayuu yiri maadaama uu yahay nin ka soo jeedo Hiiraan gaar ahaan Xawaadle waxaa daliil u ah inay abgaal qoomiyad yihiin muddo ka badan 10 sano qoomiyaddan waxay leedahay inta uu waddan gooni u leeyahay waxay lahayd lacag u gaar ahi dekad u gaar ahi garoon diyaaradeed oo u gaar ahi ciidan u gaar ah iyo madax qaran oo haddana u gaar ah ma jiro reer kale ee Soomaaliyeed sidaan oo kale si gaar ah isugu taagi karo ayuu yiri waxa uu sidoo kale ku sii daray maxaa dhacaya marka ay qabaa'ilo yaryar wax ku darsadaan qowmiyad Hirshabeelle calool abgaal ayay gashay in looga tago maahane lalaman lahaan karo ayuu sii raaciyey dhinaca kale shir laga yeeshay amniga deegaanada Koonfur Galbeed kusimaha madaxweynaha ahna gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ambassador Dr. Cali Saciid Fakhri ayaa shir gudoomiyey shirka todobaadlaha ah ee amniga deegaanada maamulkaasi shirka ayaa waxaa ka qayb galay saraakiisha ciidamada qalabka sida gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybta 6-daad iyo wasiirka amniga Koonfur Galbeed iyo madax kale shirka ayaa waxaa warbixinno looga dhageystay saraakiisha ciidamada qalabka sida qaybahooda kala duwan iyagoo ka warbixiyay xaaladda amni ee deegaanada Koonfur Galbeed iyo howlgalladii ay fuliyeen ciidamada dowladda iyo kuwa Koonfur Galbeed saraakiisha laamaha amniga ee ka howlgala deegaanada Koonfur Galbeed ayaa waxa ay shirka ka sheegeen inay xoojin doonaan sugidda ammaanka deegaanada Koonfur Galbeed
xog xasaasi ah khilaaf xoogan oo soo kala dhex galay guddoomiyaha aqalka sare cabdi xaanshi dowladda federaalka soomaaliya fila soomaaliya madaxweyne farmaajo isla markaasina cabdi xaanshi oo ka hor yimid qorshaha fila soomaaliya aniga ayaa soo magacaabay guddiga doorashada gobollada waqooyi isla markaasina fila soomaaliya ay doonayso xildhibaanada gobollada waqooyi ka imaanaya inuu gebi ahaanba asiga uu ka dhigto saxaabtiisa hase ahaatee cabdi xaanshi ayaa darafta kale kaga dhegan guddoomiyaha aqalka sare ee soomaaliya mudane cabdi xaanshi cabdulaahi ayaa dhaliilay qaabka ay dowladda soomaaliya u maamulayso doorashada kuraasta baarlamaanka ee xildhibaanada gobollada waqooyi wuxuuna dalbaday inuu isaga soo magacaabayo guddiga doorashada ee matalaya gobollada waqooyi xildhibaanada gobollada waqooyi ee koonfur galbeed ayaa waxaa la sheegayaa musharaxi helaa inuu gebi ahaanba doorashada ku guulaysan doono tartanka soo socda hase ahaatee cabdi xaanshi ayaa marnaba taasi ka ogolaanaynin madaxweyne farmaajo inuu afduubto xildhibaanada gobollada waqooyi cabdi xaanshi cabdulaahi ayaa qoraal uu u diray madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo madaxda dowlad goboleedyada waxa uu ku sheegay in intii lagu guda jiray shirarkii looga gaarayay hannaanka iyo wakhtiga doorashada aan wax tixgelin iyo qadarin ahna la siinin midnimada qarannimada oo ay u taagan yihiin siyaasiyiinta beelahaasi ku matala dowladda federaalka soomaaliya oo uula jeedo reer waqooyi sababta ayuu sheegay in madashii lagu go'aaminayay heshiiskii siyaasadeed ee doorashada 2021 iyo habraacyada hirgelinta heshiiskaasi aysan goobjoog ka ahayn siyaasiyiinta ama mas-uuliyiinta matalaya gobollada waqooyi ee Soomaaliland madashaasi oo ay ahayd in ay ku yeeshaan matalaad iyo go'aamada sida uu yiri guddoomiyaha waxa uu sidoo kale sheegay in heshiiska shirkii golaha wadatashiga qaranka ay ka maqnaayeen siyaasiyiin matala gobollada waqooyi cabdi xaanshi cabdulaahi ayaa sheegay in xukuumadda soomaaliya fila soomaaliya aysan xaq u lahayn in magacaawdo guddiga doorashada gobollada waqooyi sida lagu qoray heshiiska doorashada ee ay gaaraan dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada sababtuna ay tahay aysan soo magacaabin xubnaha dowlad goboleedyada guddoomiyaha aqalka sare ayaa sheegay in sidaa daraaddeed uu isaga soo magacaabi doono labada xubnood ee gobollada waqooyi ku matalaya guddiga doorashada heer federaal labada xubnood ee guddiga xalinta khilaafaadka iyo 8 xubnood ee guddiga doorashada heer gobol ee gobollada waqooyi ayuu yiri si kastaba ha ahaatee cabdi xaanshi ayaa iminka si weyn uga hor imaaday damaca madaxweyne farmaajo iyo fahad yaasiin oo ah xildhibaanada gobollada waqooyi ka imaanaya in ay halkaasi fadhiisiyaan asxaab ama dad ka tirsan nabad iyo nolol isla markaasina xildhibaanada sidaasi ugu codayaan madaxweyne farmaajo hase ahaatee cabdi xaanshi ayaa iminka gees kale kaga dhigan isla markaasina sharci ahaan ama dastuurka ama heshiiskii muqdisho lagu gaaray waxa uu sheegayaa in fila soomaaliya aysan soo magacaabin laakiin gobollada waqooyi dadka matala ay soo magacaaban gobollada waqooyina waxaa matala guddoomiyaha aqalka sare master cabdi xaanshi dhinaca kale ra-iisul wasaare roble oo hal arrin uga digay golihiisa wasiirada cusub ra-iisul wasaare maxamed xuseen roble ayaa kaga digay golihiisa wasiirada inay ku kacaan musuq maasuq iyo ku takrifal awoodeed muddada ay xilka hayaan ama wakhtiga yar u harsan injineer roble ayaa tilmaamay in xukuumaddiisa ay sii dardargelinayso qorshayaasha ka soo hor jeeda musuq maasuqa xilli uu booqday 3 xarun oo muhiim ahi ra-iisul wasaare roble wuxuu booqday bangiga dhexe wasaaradda maaliyadda iyo degada magaalada muqdisho wuxuuna kulamo la yeeshay madaxda iyo maamulka hay-adaha iyagoo ku sugnaa goobtooda shaqada wuxuuna ka dhagaystay warbixin ku saabsan sida ay ugu adeegaan shacabka iyo hufnaanta maaliyadeed oo ay adeegyada ku fuliyaan ra-iisul wasaare maxamed xuseen roble wuxuu sidoo kale sheegay in xukuumaddiisa ay ka go'an tahay dhowridda ammaanada ay u hayaan shacabka soomaaliyeed isagoo dul istaagay inay muhiim ahayd tallaabooyinka ay dowladda qaaday oo xubno ka tirsan xukuumaddii hore loogu eedeeyey xatooyo xoolo dadweyne kormeerka maxamed xuseen roble wuxuu salka ku hayaa inuu dardar siinayo maamulka ilaha dhaqaalaha dalka iyadoo waddanka uu ku jiro kala guur wuxuuna sidoo kale ugu baaqay inay dardar geliyaan howlahooda iyadoo dhaqaalaha uu hoos u dhigay xanuunka caabuqa 19 dunida dhibaato weyn ku soo kordhiyey xukuumadda ra-iisul wasaare maxamed xuseen roble ayaa waxaa looga fadhiyaa inay dalka dhaafiso marxaladda kala guurka ahi kana shaqayso arrimaha doorashooyinka amniga iyo sidoo kale waxyaabaha aas-aasiga u ah ummadda soomaaliyeed dhinaca kale muxuu ku soo dhammaaday kulankii qalbi dhagax iyo xildhibaan odawaa waxaa maanta caasimadda kenya kulan ku yeeshay xildhibaan cabdiraxmaan xuseen odawaa iyo halgamaa cabdikariin
شيخ موسى قلبي دغا مغالده نيروبي او اي مالمهان كسوقنايين وفود اد علوس ايا ما تكولن قاده شرف اهي يي اسحق ورايس كو ييشاي هل جماع عبد الكريم شيخ موسى قلبي دغا خيو اخيار لا سوتاي اي خليبانكا غردردي اي غفكي عدا اي نظامكا حدا جيرا اي او غيستين اي دروفها او مري ايو ايغا ورمي ايو يري ادوا وحونا اها كولن كيني اوغو هوريه اي ان هل جماع اسكو ارغني تن اي غفكي تاريخ لا اها اي لو غيستاي وها كم حد عليا سيدا قروح دا يخيما هاليه اي بلشادة صوماليه دو دفاعين كالنتي لما إلاوان كأها اي داد بدن او مسوليين اهي اوغا ديديين اهرين تيسا